maanta waxaa furmay kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada. Golahani muddo sanad uu shaqaynayay, sanadkii labaad baa durba la galay, waqtiguu ordayaa. Mas-uuliyadii xil weyn baa golaha wakiilada saaran. Wax badan oo dayacmay oo sanadkii tagay aan ka barannay inaan sixitaankiisa hadda ka bilowno ayaa muhiim ah. Waxaa muuqata inay xildhibaanadu isbarteen, waxaa muuqata inay isweydiiyaan waxyaabaha danta bulshada ku jirto, inay ka wada shaqeeyaan. Saaka golaha waxaa la ansixiyey ajandihii kalfadhigan. Waxaa ku jiray xeerar muhiima. Xeerarka ku jira waxaa ka mid ah xeerka caasimadda. Inkasta oo aanu ajandaha ka dhex muuqan xaaladaha dadku tabayaan, sida xeerarka 91 iyo 14 oo xeerarka doorashooyinka ah oo u baahan wax ka beddel iyo kaabis, muhiimna tahay haddana goluhu wuxuu isla qirsan yahay inuu mooshin ku yimaado. Xeerarka lagu kala aragtida duwan yahay ama doorashooyinkuna waxay u baahan yihiin in si maslaxad oo si danguuda loo eego, waayo markasta oo golahani kala qaybsamo wuxuu bulshada qaybaheeda kala duwan ku keenaya kala qaybsanaan. Walaalaha xildhibaanada ah ee mas-uuliyiinta ah ee mudanayaasha ah, waxaan leeyahay maadaama ay mas-uuliyad wadareed naga dhexayso, waxaa muhiima in wadajirka aynu ka shaqeyno oo aynu ka shaqeyno midnimada ummadda oo aynu ka shaqeyno waxaa u danta ah hal sanno wixii feer ahaa iyo wixii buuq ahaa inaan waayo aragnimadeeda kaga baxnaa loo baahan yahay. Halkan waxaan aaminsanahay inaan feer lagu kala awood badnayn ee far lagu kala awood badan yahay. Intaa markaan ka yimaado muddooyinkii ugu dambeeyey aanu qurbahan ku maqnaa, gaar ahaan dalka Ingiriiska, waxaan jecelahay inaan kaga faa'iidaysto fursaddan inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalooyinka London, Cardiff, Birmingham, Bristol iyo Sheffield iyo meelihii kale aan tegay. Runtii dalka Ingiriiska waxaa jooga dad reer Somaliland ah oo aan odhan karo waa dad goba oo xariira. Marka aan ka qiyaas qaato siday ii soo dhoweeyeen, iina soo sagootiyeen, way jiraan oo kolba dadkaasi muddo badan bay ku noolaayeen dalka Ingiriiska. Saddex un bay u kala baxaan: dad tegay dagaaladii labaad adduunyada oo siimaaniska lagu yeedho, iyo dad 91-kii wixii ka dambeeyey tegey, iyo jiilka iminka nool. Saddexdaa jiilba door iyo kaalin muuqatay dalkan dhiskiisa ka soo qaateen. Jiilkii ugu horreeyay wuxuu ka qayb qaatay halgankii dalkan, jiilka labaad dibudhiskii iyo dhaqaalayntii ayuu ka soo qayb qaatay. Waxay farax gelinaysaa jiilka waqtigan nool ee 2000-kii wixii ka dambeeyey ee dalka Ingiriiska ku dhashay waa cidda keliyaata ee qadiyadda Soomaaliland sida ugu weyn u iibisa. Inan kastoo halkaa ku dhashay, gacantiisa waxaa ku xidhan calanka Soomaaliland, cid kasta wuxuu xidhiidh la leeyahay in qadiyadda Soomaaliland uu gaarsiiyaa. Sidaa waqtigiina qurbaha dadkaynaga jooga waxaynu uga baahannahay xirfad, waxaynu uga baahannahay maalgashi, waxaynu uga baahannahay waayo aragnimo. Runtii way muuqataa in dowrka hay-adda qurbajoog aanay sidii la rabay weli u shaqayn, laakiin waxaa jooga dad dadkooga jecel, dad midnimada jecel, dad wadajirka jecel, dad waxaynsoohashaha jecel. Anuu intii aan arkay waxaan u tegay awooddihiin oo wax ka qaban karta qadiyadda, oo wax ka qaban karta calankan gaadhsiintiisa iyo ictiraafkiisa. Marka waxaan leeyahay keliyaatay maydaan soo dhoweyna waa maamuusteen, way sharafteen. Fursad bay ii tahay inaan ka faa'iidaysto oon dadkii kala duwanaa u mahad celiyo, waayo intii aan dalka Ingiriiska joogay gobol kastoo reer Soomaaliland dadkiisu si gaara ii soo dhoweeyeen. Waxay igala hadleen midnimada, waxay igala hadleen golahan waxa weyn ay ka filayaan. Fariintaana kulli golaha wakiilada waan gaarsiin doonaa. Idinna waad mahadsantihiin. Qurbajooguna waxa weeyaan dad aan tabanno aqoontooda, dad aan tabanno kartidooda, dad wax badan oo inaga qabi ah oo dhinaca shuruucda iyo ku dayashadu ay ka mid yihiin aan tabanno weeyaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Fariintaa kooban baan doonaya inaan dadka la wadaago oon u mahad celiyo, waayo si weyn ayay ii soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Magacaygu Maxamed Saxaw, waxaan ka tirsantahay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland.
baranadiina golaha wakiilada fadhiya waxa ka dhex muuqata loodan adag oo dhanka xukuumadda iyo mucaaradka in arrimihii bulshada la idiin soo doortay waa ay la wadeen baa la odhan karaa in arrintaasi maxaad ka leedahay dee horta haddii loolan ka dhex muuqdo golahan siyaasad baa lagu karkariyaa xisbiyo kala duwan bay ka kala yimaadeen waa muhiim in fikirka iyo aragtida lagu kala duwanaado laakiin waxaa ka sii muhiimsan in kala duwanaanshaha aragtiyaha akhlaaqiyaadka lagu ilaaliyo waa tan ka hadlayay arrimaha bulshada waa noo qabiyo xeerkii saxaafaddaaba miiska noo saaran oo loo baahan yahay inaan wax kubeddel ku samayno inaan biyaha dib u eegis ku samayno inaan caafimaadka ku samayno waan qirsanahay in arrimaha bulshada in badan oo ka midihi golahan ay kaga mashquuleen siyaasadda laakiin waa mas-uuliyad iyo hawl noo taalo su-aasha kaleed weydiisay waxaa tahay musharax guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee kulmiye halkan intii aan joogay ee aan musharaxa noqday ee aan xildhibaanka noqday damacaasi uu ka horreeyey oo siyaasadda watan lahaa iskama soo gelin ujeeddacad iyo qorshaan u soo galay waxaanan ku celinayaa oon adkaynayaa oon idiin sheegayaa oon shacabka reer Soomaaliland u sheegayaa inaan ahay qof ka mida dadka reer Soomaaliland ee han kale una tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye.